waxaan wanaagsan daawadeen meel walba aad joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan barta youtube-ka ee marcadda show waa 17-ka bisha diseembar sanadka 2020 qodobada xilligan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid a duumaha dheereeya ee turkiga uu ku wareejiyo dowladda federaalk ee soomaaliya qaraxyada la fashiliyay iyo waxyaabaha qarxa ee ciidamada dowladda turkiga ay gacanta ay ku dhigeen militariga dowladda griigga oo sameynaya isudiyaarintii ugu adkeyd kadib dagaalka ay doonayaan inay la galaan dowladda turkiga iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dalka etoobiya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka mar kale ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dowladda turkiga ayaa la sheegay inay ku wareejisay dowladda federaalk ee soomaaliya doomaha dheereeya kuwaasoo loogu deeqay ciidamada badda ee dowladda federaalk ee soomaaliya doomahan oo ah kuwa casri ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya gaar ahaana kuwa badda xilliga ee howlgallada ay ka sameynayaan biyaha soomaaliya waxaa la sheegay doomahan inay yihiin sidoo kale kuwo lagu talagalay in ay ciidamada adeegsadaan xilliga ay howlgallada roondooyinka ay ka sameynayaan xeebaha dalka soomaaliya gaar ahaana kuwa ku teesan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya inkastoo tirada doomaha aan la sheegin haddana saraakiil ka tirsan dowladda turkiga ayaa la arkaya kuwaasoo saraakiisha ciidanka badda ku wareejinaya doomahani oo kuwo casri ah oo lagu talagalay inay adeegsadaan ciidamada badda ee dowladda federaalk ee soomaaliya turkiga ayaa dhinacyada kala duwan ee ciidamada ka taageera dowladda soomaaliya waxaana uu tababar siiyaa ciidamada kumandoska iyada oo ay maalin ka hor ku dhawaad 60 ka mid ah saraakiisha ciidanka kumandoska tababar lagu qaaday gudaha dalka turkiga waxaa kaloo dowladda turkiga ay tababaro kala duwan ay siisay in ka badan 200 askari kuwaasoo dhowaan laga soo celiyay dalka turkiga kana mid ah ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya dowladda turkiga oo saldhig ku leh duleedka magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee turkiga uu ka furay meel ka baxsan dalkiisa waxaa sidoo kale turkiga soomaaliya uu ka dhistay mid ka mid ah safaaradaha ugu weyn ee dunida uu ku leeyahay oo ku taala meel ka baxsan dalka turkiga markaan intaanan eegin macluumaadkeenna kale ee ku saabsan arrimaha caalamka waxaan eegi doonaa dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo qoomiyadaha kala duwan ee dalka etoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey markii laga guuleystay maleeshiyaadkii tigreega ahaa ee ku sugnaa dhanka waqooyi ee dalka etoobiya dagaaladaasi ayaa saameyntooda iyo saansaantoodaba hadda laga dareemayaa gudaha dalka etoobiya saaxiibkee faarax cabduqaadir ayaa macluumaadkan soo koobaya qowmiyadda amhaarada ee sida aadka abiy axmedka etoobiya gacanta ugu siisay in meesha laga saaro jamhaddii t p l f ayaa hadda la kulmaysa cadaadis iyo duulaamo xoog la uga imaanaya isbahaysiyo xooggan oo ka bilowday gudaha dalka etoobiya waxayna badankood ka soo burqanayaan qowmiyadaha aadka u necem qowmiyaddan oo rumaysan inay doonayaan inay dib u soo celiso xukunkii mingiso hayle maryam doodaha xoogga leh ayaa hareeyay fagaarayaasha warbaahinta iyo kuwa khaaska ee shirarka xisbiga talada etoobiya haya ee b b waxaana dhowaan natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay yeesheen madaxda xisbiga ka soo diga rogtay e b d r f kii etoobiya taladeeda hayn jirtay waxaana buuq iyo isfaham darro gaartay in kulan ku xirmo uu dhex maray sida warbaahinta guduhu tabinaysa madaxda qowmiyadaha oramada bishinguulka iyo weliba amxaarada labada dhinac ee amxaarada iyo bishinguulku waxa ay ku eedaynayaan amxaaradu inay si indhala'aana u doonayso soo celinta xukunkii ay muddada dheer ka maqnaayeen oo ay raajicinayaan inay la wareegaan mar un talada etoobiya marxaladda waxaa uga sii daray markii taliyaha ciidamada gaarka ee deegaanka amxaaradu uu qabtay shir jaraa'id oo ugu hanjabay in la beegsan doono dhammaan xarumaha maamulka bishinguulka oo ay ku eedeeyeen in deegaanadooda ay ku laayeen dad ka soo jeeda qowmiyadda amxaarada labada dhinac ee oromada iyo bishinguulku waxa ay amxaarada doonayaan inay kuusaan kana dhigaan mid aan xilligan lahayn garab iyo gaashaan isku dhacyada qowmiyadaha amxaarada iyo bishinguulka ayaa sii kordhaya waxaana beegsiga labada dhinac uu gaaray halkii ugu sarreeyay muddooyinkii u dambeeyey dad badanna waxay rumaysan yihiin inay tani abuuri karto dagaal qowmiyadeed dib uga curtay etoobiya qowmiyadda oromada oo haysa talada etoobiya wakhtigan ayaa u aragta amxaaradu inay tahay cadowgeeda labaad aysanna marna aqbali doonin inay dib u soo celiyaan dhammaan astaamaha iyo fikradihii mingiso ilaa mililikh u ay doonayaan nidaam federaal ah oo ku dhisan qowmiyadaha etoobiya amxaaradu kaas ayay u aragtaa aafo weyn oo ay tahay in la dilo lagana hortago wakhtigan kumanaan wiil ayay amxaaradu u hureen dagaalkii u dambeeyey
إن يوغدن تانسي مياشا لغا سارة TPLF و أيو آمين سنايين أيهين عقبات دا كوباد إيه كهر تاغن مركلا إن دب قوميات دا أمحارد و أيو لوور إكتحوكم كا إثيوبيا ورباهين تا دولة دا إيه أمحارد آيا صوبان ديك تيقودية آي كوشاغين إن دولكي آي قبصدين إيه TPLF لغا قبصدين آيو ودبستين وحينا الدولة دا ديحوغو باقين إلا قونسدو قدية داس ورباهين تو وحي كلو تبيسين دات رأيي دا لغولا إيه بشنقول هالكا ورباهين تا مدحا بنانا إيه شاقي سو إنقو والكا أورامادا كاميدا إسنا لغولا إيه داتكا سو تشيدا قومية دا أمحاردا فكرة دا هاي سهردين إيه إيه داقال كا توسكا إيه بلو دا كوناس تلايسان هنانكا حقونكا وحا شلاي باسين كسي شوي مركي هقاميها مامولكا كوميلغاركا إيه ديغانكا تكريغا دكتور مولا نيغا كودا واقع إن ديغانا دا محاردو شيغان إيسو لغو حالينا يو دستورك إيا شروع دا إيتوبيا مستر مولا وحو ديدي إن ديغانا دا سيكتر سيهن إس مامولكا محاردا وحو نهوستا كحاريغان ريزلو إزارها إيتوبيا أو شيغان مهيمة دا دلولكا كوموران كودا إن شرعيغا لو دين دونو هادالكا كسو يار إس مامولكا تكريغو وحا وطاقارا كهلي قوميات دا أورمادا أو شيكتاي inaan cidna xoog ku qaadan karin dhul hore si aad loogu codeeyay taas ayaa oromadu waa aragtaa inay ku difaacayso dhulal ay ka mid yihiin dhul Soomaaliyeed oo xilligi TPLF lagu wareejiyay qoomiyadda oromada amhaaradu waxay hadda ku baaqayaan in la qaado weerar la mid ah TPLF kaasoo lagu qaaday ismaamulka Bishanguulka oo ay u arkaan halis weyn oo ku wajahan dhankooda waqtigan waxay amhaaradu hadda isku aragtaa haliyay dagaalkii TPLF guur weyn horseeday مضان نحلقان إن لو أبال عليو كاس أو أي كسو غيان ريدلو زارها أبتغ إيا حدد كا أيو يهين إيا تلدا إيتوبيا إمي كهيا دمان في علادة إسهايسaga إسمامو لدا قوميا دها كردوسان إيا هوبكا إسكورو سانا يا إيتوبيا وحي داوع وين كيهن هقامين تن ريدلو زارة أبي أحمد أو وليبا بلد نبدأ أدون كهيستا وحان حالة دها ودون أي كوخص بيان إنو سمايا إسبدالكو وچهن مرحلة دها سياسة داد إيا وقتغان تاغن aad ayaad u mahadsantahay faarax markaan aan eegno macluumaadka kale ee ku saabsan warbixinadeena ciidamada amaanka ee dowladda Turkiga ee ku sugan bariga dalka Turkiga ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay adeegsadaan kooxda PKK isla markaana weerar ay kaga fuliyaan gudaha dalkaasi Turkiga saraakiisha dowladda gaar ahaan kuwa amaanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadan ay doonayeen waxyaabaha qarxa inay ku weeraraan saldhigyo iyo xarumo ay dadweynaha ay ku sugan yihiin oo ku yaala gudaha dalka Turkiga waxaa sidoo kale saraakiisha ay shaaca ka qaadeen in miinooyinka dhulka lagu aaso qaraxyada lagu talagalay taangiyada iyo kuwa lagu fuliyo weerarada inay ahaayeen kuwan lagu soo qabtay dhanka bari ee dalka Turkiga dhanka bari ee dalka Turkiga waxana la sheegay howlgalkan inay sameeyeen ciidamada amaanka ee dowladda Turkiga in ka badan 30 sano ayaa waxa socda olala dowladda Turkiga ay kaga soo horjeeday kooxda PKK oo Turkiga uu ku diray liiska kooxaha argagixisada ay u aqoonsan yihiin waxana la sheegay in ay intii ay jireen ay ku dhawaad 40 kun oo ruux ay ku dhinteen howlgalada kooxda PKK ka fulinaysa gudaha dalka Turkiga saraakiisha amaanka ayaa sidoo kale waxay shaaci ka qaadeen in ay ku guda jiraan oo ay ku raajoogaan kooxaha kale oo la sheegay inay xiriir leeyihiin kooxda PKK oo ku sugan bariga dalka Turkiga sidoo kalena waxay sheegeen in ay doonayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan waxyaabaha qarxa iyo waxyaabaha maanka dooriya oo ay adeegsadaan kooxdani ku sugan dhanka bari ee dalka Turkiga dhinaca kale markii aan eegnana madaxtooyada dowladda Turkiga ayaa waxay soo jeedisay mooshin lagu kordhinayo si kordhinta daabulida ciidanka dowladda Turkiga gudaha dalkaasi Afghanistan oo ay nabad ilaalin ahaan uga tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO waxaana la sheegay in la doonayo in loo kordhiyo waqtigooda oo 18 bilood oo kale oo dheeri ah lagu daro Turkiga oo saaxiib dhow la ah dalkaasi Afghanistan walaalana ay yihiin ayaa wuxuu doonayaa inuu soo celiyo midnimada madaxbanaanida iyo xurriyadda dalkaasi Afghanistan sidaas ayaa lagu yiri mooshinka oo madaxtooyada ka soo baxay waxaana lagu waramayaa in maalinta Britain la filayo in loo horgeeyo mooshinkaasi baarlamaanka dalka Turkiga si ay u ansixiyaan bishii January 2019 ayaa sharci dejiyeyaasha Turkiga ay u ogolaadeen dowladda Turkiga inay ciidamo u dirto dalka Afghanistan kuwaas oo taageeraya howlgalka ay hoggaaminayaan gaashaanbuurta NATO Griiga isku diyaarintii ugu adkeed ayuu ku jiraa taas oo uu doonayo in uu ku dhiso ciidankiisa militariga waxaana lagu waramayaa in hadda ay doonayaan inay soo iibsadaan 18 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska uu sameeyo dhaqaale gaaraya 11.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa la sheegay in uu ku baxayo howlgalkaas waxaana lagu waramayaa in iminka ay doonayaan inay ku iibsadaan diyaaradaha casriga ah ee ay ka soo iibsanayaan dalka Faransiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Griiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiskaasi uu yaamin soo gabagabeynaya in dowladda
dowladda Faransiiska ay ka taageertay dowladda Greek ee dhanka difaaca sidoo kale heshiiskaasi uu noqon doono mid wax weyn ka bedela dhaqdhaqaaqooda ay adeegsanayaan ciidankooda militariga diyaaradahan oo ah kuwa casri ah oo Faransiiska uu farsameeyo ujeeddada ugu weyn waxa lagu sheegayaa inay tahay inuu isku hubeynayo iskuna qalabeynayo dagaalka ka dhanka dowladda Turkiga oo xuduud ay wadaagaan falanqaynta gudaha ee siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naginta qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo